بڑاساب کا گوبل کا ساحل دیکھتے رہے احمد محمد حاشی یہ ہو گیا گوبل کا ساحل نوح محمد سلیبان یا کرمیر صبح نمدی ساکا وحا ای کتا گئن وساردہ دامہ دولت دیکھ لدوان ای گوبل کا ساحل مگالا مدحدی سبر برا وساردہ بڑاساب کمرا یا کلاها وساردہ اولاها گدول کا یہ گریین تھا وساردہ بیراها وساردہ رماها بلشد یا قویس کا یہ وساردہ گادیت کا بڑاساب کا یا حل کا سی حدا لکل دون وحا وکرده گا استیسی دو یا شا وساردہ حاسی تاریخ دو افرتا بیشا سگالات لبدا کن یا لبی لباتن وحا حفیز کا نگو سواب بوغدی او کرمیر اح او چوکتین یا شقدی وزارد هوله گودل که یه گریه تا گوبل کا ساحل یعنی سوف فانو سعوتو گودو بیها گوبل کا ساحل یا حقیها بلنتا یا گوبل کا ساحل ندن گودو میه aad baan kaaga mahadcelinaynaa kormeerka aad noogu timid runtii waxay cadeynaysaa taasi oo ay markhaati furu tahay inaad heegan ugu jirto ee aad hubiso in ay wasaaradihii qaranka ee aad adigu mas-uulka ka wadahayd marka la eegay gobolka saaxil ay si wanaagsan u shaqeynayaan wasaaradda howlaha guud waxay ka mid tahay wasaaradaha mataqaanaa saaka soo boqotay midna guddoomiye runtii waa kaaga mahadcelinaynaa walle maalin walba dee xafiiskayga waa shaqeeyaa waa furan yahay shaqaalahuna waa joogeen walle guddoomiye waxa weeyaan xafiiska nagu yar oo xafiisyada kale mama dhisna laakiin insha allah waa la wadaa hawshiisa waa lagu jiraa insha allah sida ugu dhaqsaha badan leh insha allah sanadkan cusub in la dhiso shaqaaluhu inta imaka bayroolka ku jirta waa 15 15 shaqaalaha qaar waxay joogaan sheekh bay joogaan oo digmada sheekh bay ayay ka tirsan yihiin xaggaasi joogaan inta ugu badanna halkan bay marka waana joogaan imankana qaar baa jooga qaarna imankay yar baxeen waa soo noqonayaan marka horta day muhiimadda waxa weeyaan in xafiiska furmaado meesha ay shaqayso ugu muhiimsan waa taa waxaan kusoo dhaweynayaa xafiiska wasaaradda shaqagelinta ee gobolka saaxil waxaan leeyahay kusoo dhawaada kormeerkiina shaqo oo runtii ah kormeerada caadiga ay sameeyaan marka laga hadlayo wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshadu waxaa gobolka wakiil ka tahay arrimaha shaqaalaha arrimaha bulshada iyo qoysaska runtii aanu xafiiska waan ku cusubahay wax badan intii aan imika xafiiska joogo aanu qabanay oo ay ka mid tahay dayactirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada gobolka saaxil waan xafiiskan kaa arkaysaanba aan furnay oo aan kaga shaqaysinay sidoo kale waxyaalaha noo qabsamay intii aan joogaa ka mid ah inaan kormeero badan oo shaqada aan dadagelin badan ku sameyno runtii intaana waxa wakiil nooga ama gudoomiye nooga ama daan uga daba fadhiisan gudoomiyaha gobolka saaxil oo nagu daba socda shaqada aanu qaranka u hayna ee wasaarad ahaan aanu u xilsaaranahay in dee wasaaradda iyo qaranka loo shaqeeyana oo waxaan xafiiska u nimid kormeer shaqa noogu yimid gudoomiyaha gobolka iyo xogayaha gobolka kormeerkaas taadlaa dadalinta shaqada xafiisada wasaaradaha gobolka iyo hay-adaha kala duwan mudan ugu doomiyey mudan xoogaya soo dhawaada halkan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka saaxil xafiiska gaadiidka horumarinta jidadka oo saaxil ku kooban yahay waxyo kala duwan waxa daabacada waxda diwaangelinta waxa liisamada waxda shaqaalaha iyo waxda hubinta oo xaggaad kadda taalla mudan ugu doomiye iyo mudan xoqaye xafiisku waa shaqeeya wasaaradda labada gelinba waa shaqeysaa gabagabadii iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay nuux maxamed salebaan xogayaha gobolka saaxil iyo barasaabka gobolka saaxil doctor axmed maxamed xaashi saaka waxaanu ku hawlnay kormeer uu nagu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka saaxil kormeerkaasi oonu ku soo marinay wasaaradaha iyo hay-adaha ka howlgala gobolka kormeerkaasi ma ahaanayo kii ugu dambeeyey uu socon doonaa kormeerku waxay ka mid tahay isdabagalka iyo isla xisaabtanka iyo mas-uuliyadaha aanu igmanahay imika waxaanu ku sugannahay xafiiska istuduwaha wasaaradda shaqada oo isaguna warbixin kooban naga siiyo wasaaradda iyo shaqaalaha iyo sida u howlgalaan waxaan u mahadnaqayaa dhammaan istuduwayaashii iyo xafiisyadii aanu soo marnay gudoomiyuhu nagu hogaaminayay kuwaasoo runtii shaqadooda si wanaagsan u haystay intaanu ilaa imika raxmaan raxiim alxamdulillahi rabbil caalamiin assalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sallallahu calayhi wasalam annagu saaka kormeer baanu nahay wasaaradaha heer gobol ah waxaan u socnaa dhinacyo fara badan
كل هؤلاء جود إنهم كتشوجنو شقادك بينو سعتي أو آه إن دتك كلوين كيل لقاعدو هوشي واحد يسدي بينو شقتين السيف عنو سعته وكور هنا هو سعته وفي عنده هاي نعد بحين ويدنا حوي ديت لابدي نبغى نقاعد دونا تلاهي لا ما ها هؤلاء قارا قبل كساحل وكلية وحوي عندما نقول الله السومال لأن يعني قرية هاد أنت جود إذا كتشران واسكو ده مدينة ونقبض بينناي marka qayb uun baan kanahay weey wasaaradu inta gobol ee ay Soomaaliland ku leedahay guriyaha kirooyinka waa laga waa laga sameeyay waana wada bixinaya aan wasaaradahan markaan u soo noqono xafiiskaaga aan waxaan ku xisaabtamaynaa shaqada dhinaca shaqaalaha waa attendance sheet cid shaqaysan weeyda hadda ka soo report kare mushaharkana waa laga joojinaya waayo qofku qof shaqaysanaya iyo qof aan shaqaysanayn de mushaharka si wada qaadan maayo marka inta shaqaysata ee joogtiinisa ayuu baa ino shaqalaa inta kale loo xisaabtami doona hadii la hayna een waxa kale oo inta ku daraya ee kormeerku ee joogtu noqon doona oo socon doona ween xoojin doona sida hore ween ku xoojin doona ma aha uun een inaynu een ma aha uun in de xafiiska in la fadhiye ween xafiisada kale la soo eega marka aad baan kaaga mahadcelinayna xafiiskaaga iyo shaqalahaaga iyo maamulkaaga iyo shaqada soo tacotaba xamsa axmed ciid wararka telefishka caalamiga ee codka bariga afrika ama magaalada xabeedka barbara